xildhibaane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa taageeray howlgalka ciidamada turkiga ay ka wadaan gudaha dalka suuriya, waxayna xildhibaanada ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin garab istaagga ay dowladda turkiga ay ka wado gudaha dalka soomaaliya. Waxayna dowladda soomaaliya ugu baaqeen inay garab istaagaan dowladda turkiga howlgalka ay ka wadaan siiriya. Dowladda turkiga ayaa howlgalka militariga ka wada dalka siiriya, waxayna ciidamada turkiga ay howlgalladaasi ay ka gaareen iyadoona ciidanka turkiga ay isku sii ballaariyeen goobo hore. bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa sanata naciima ibraahim yuusuf, ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya. waxaan taageerayaa walaalaheenna dowladda turkiga iyo shacabkeeda dagaalka ay kula jiraan argagixisada ee dalkooda iyo dadkooda dhibaatada ku wado. ilaahayna waxaa uga baryayaa dowladda turkiga inay ka guulaysato. bismillaahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد عن آد يا آد أغفر أحسن أي مانتا أنا فيديو كان أغفر ديو أنا أه سنتر محمد حسين راقي أهنا الدومية أغل كسر أبوه الريوم الكوغار كأها مانتا وعن أوي من فيديو كان أنا المنطقة أنا أتاني ذي عيدا مدى تركيا gu'aama ee guulaha ay gaareen cadowga kusoo duulina ay ka guulaysteen aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. soomaali weyna waxaan u sheegaya waxaad xusuusanaysaan dhibaatadii 2011 dhacday. turkiga wuxuu noo qabtay soomaaliya weyna xusuus u lahaataa aad iyo aad caruurta yararka iyo dadka odayaasha iyo caruurta iyo haweenka. waxaad ogaanaysiin soomaaliyay guushii weyneed oo 2011 ay gaartay dowladda turkigu oo caruurtoodii inta soo qaaday asoo ra-iisul wasaaraha oo waddanka dhex keenay iyadoo adduunka dhan la kala cararay soomaaliya ay ogow. saas darteed waxaan aad iyo aad maanta aan ugu hadaynayaa oo maanta ugu wacan ciidamada turkiga oo ka guulaystay cadowgii kasoo horjeeday dowladda soomaaliyana waxaan leeyahay un u sheegaa malaha xildhibaan oo dayacan ahay in la taageero dowladda turkiga. waa walaalahayn, waa dadkii noo soo hiiliyey dowladda islaamkana waxaan leeyahay maadaama madaxweynihii islaamka uu yahay ordogan uu yahay dowladda islaamka waa inay taageeraan. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. liibaan cabdulle maxamed liibaan lakimaan star tv jowhar.